وفد هجامية قدومية هجرها شعب كي برلمان كافي درالك صعودي وقري قلبة كيب تاون ودن كفر أفريكا إذا مدى أمان كه أو مقارنة بار لير قبل كجادو كف شيلي هواني دوني سينيس كوخر حصوص اللي قدق مدعسي إذا مدى حوق كسوغن أو ديقلي أو قصارح حوقن قرسية من اللي شيدة على الشباب وركا دي مدى عنو دين هنانا وحا كمدة طرح مدى مدوبة وكدرين إساحة على دا قبل كشمير قيبتا إماموشو إنديا inta sidoo kale yaa waxa ay qodobadii warkayaga ugu door koronaatana waxad ku soo dhawaataan qodobada iyo qodob kale oo faafasan aniga Cabdi Shakuur Ali Axmed ayaa caawidin waramaya wabdi hoggaaminaya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa gaaray magaalada Cape Town halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen yaliyada Soomaaliyeed ee magaaladaasi ku nool sida uu ku soo waramay wariyahayaga Cabdullaahi Ibraahim Dasar gaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu gaaray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika wafdiga gudoomiyaha ayaa waxa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cape Town ku soo dhaweeyay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhawn magaalada xeebta Cape Town ee safiirka Soomaaliya u fadhiya South Africa Jamal Maxamed Barrow mudane gudoomiyaha ku soo dhawaaw magaalada Cape Town iyo jaaliyada Cape Town waxaan aad ugu faraxsanahay inaad Cape Town soo booqato maanta soo dhowaata gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyay hotelkoodii halkaas oo gudoomiyuhu warbixin kooban ku siiyay warbaahinta Soomaalida saacadda safiir aad iyo aad u mahadsantahay adiga iyo jaaliyada inteeda kale ee na soo dhaweysay halkaa waxaan u soo gaarnay inaan la kulanno jaaliyada Soomaaliyeed si aan uga warbixino xaaladda dalka hadda uu marayo ayagana ugu dhageysano xaaladooda iyo horumarka ay sameeyeen waddankan Koonfur Afrika ay ku nool yihiin isla markaasna aan u dhageysano ra'yigooda maadaama aan nahay golihii shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si wixii jaaliyadda ay dareemayaan hadday horumar tahay iyo haddii kaleba aan ula tagno ee baarlamaanka runtii haddii alla idmo muddada halkan aan joogno waxaan la kulmi doonaa si gaargaar aan ula kulmi doonaa qof kasta oo jaaliyadda ka mid ah oo runtii dareenkiisa uu yahay in uu u gudbiyo waddanka fikirkiisa iyo caqligiisa iyo sidii loo horumarin lahaa Soomaaliya maanta meesha ay joogto loogu dhaqaajin lahaa aad iyo aad u mahadsantiin saxaafadda ayagana waa u mahadcelinaynaa oo mar walba ayagana diyaar ah inay bulshada Soomaaliyeed u gudbiyaan wax kastoo jira waa mahadsantiin gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kulan la yeelan doonaan jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika si uu gudoomiyuhu u dhageysto baahiyaha kala duwan ee qabaan jaaliyada Soomaaliyeed Cabdullaahi Ibraahim Dasar warbaahinta qaranka Soomaaliya Cape Town Koonfur Afrika mada amaanka ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa toogtay haweeney la sheegay in walxaha qarxa lagu soo xiray oo doonaysa inay isku qarxiso saldhigga degmadaasi sida warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cumar Aydruus haweeneydan waxay ku qabaysnayd walxaha qarxa halku dhigeedan wuxuu ahaa dagaalka hooyada Cumar taasi oo ay wadatay maray ku qornayd halku dhigaas waxayna doonaysay inay isku qarxiso saldhigga magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo Maxamed Cusmaan Yaro taliyaha saldhigga magaaladan Baardheere ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay sida ay wax u dhaceen naag ku habaysan waxyaabaha qarxa iyo bamba gacmeed wadato weelay badiisa askarta ciidanka booliska oo saldhigga joogtay aad iyo aad u feejignaayeen askari booliska waardiyahay ee alla la istaag buuraha gaba socota markuu yiri ilaahay amarkiisa waxay samaysay waxay bilowday inay jihaad ay ku dhawaaqdo ay bam ay ku turto dhamme Cali Maxamed taliyaha ururka 49aad ee magaaladan Baardheere iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa dhankooda cadowga u sheegay inay ku baxayaan hagaardaamooyinka ay wadaan ee ay la maleegayaan shacabka Soomaaliyeed ay banaysteen dhiiggooda macsuumka ah waxay soo miinayaan sidaad u aragtaan gabar bay meena ku soo xireen bamna way u dhiibeen bam way u dhiibeen geesyaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ururka 49aad
oo fadhigiisa degmada baar dheere ee soo weerareen saldhiga way iska difaaceen ayadana waa la dilay ayadana bambay soo tuurtay marka koobaad bambadii ay tuurteen askari way hal askari ayaa dhaawac fudud ah waa ilaahay mahadis waa foojignaanta ku jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaa lagu difaacay qaraha asaga waxa ilaahay ugu mahadcelinayaa inay yihiin ciidankanaga ciidan diyaarsan una diyaarsan cid kasta oo soo galaysa goobahooda difaaca iyo saldhigyadooda waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada Soomaaliyeed gobolkani ku nool ama gaar ahaan degmadani baar dheere dadka noocaas ah oo dhibaatadaas loo soo dhiibayo gabadhani waxaa laga qaaday in dhashareer bay isticmaalaysay waxyaabaha dadka lagu dhuumaalaysana waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka isku qarinayo in dhashareerkaasi waxyaabaha la midka ah in aysan difaacin ama aysan qiil u raadin in dadka noocaas ah markii la soo qabanayo ama tallaabo laga qaadayo annagu insha allahu tacaala gacanta ayaan gelin doonaa meel kasta oo barnaamijka lagu soo diyaarinayo cumar ciidruus axmed warbaahinta qaranka magaalada baar dheere ee gobolka ciidanka xoogga ee gacanta ku haya degmada awdhigle ee gobolka shabeellaha hoose ayaa khasaare xoogan gaarsiiyey milishiyada argagixisada ah ee al-shabaab ayaa dab xoogan waxay gaarsiiyeen milishiyada argagixisada ah ee al-shabaab kadib markii ay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan degmada awdhigle ee gobolka shabeellaha hoose oo dhawaan ciidanku ay kala wareegeen kooxaha argagixisada ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa wakaaladda wararka qaranka ee soona waxay u xaqiijiyeen in ay dileen afar ka tirsan milishiyada argagixisada ah ee al-shabaab waxa kaloo ay dhaawaceen ilaa shan milishiyaadkaasi ah kuwaas oo isku dayayay in weerar ay ku qaadaan balse ciidanka ayaa ka warhelay kana hortagay dhagarqabayaasha al-shabaab dhowaan ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ay ka xoreeyeen argagixisada degmada awdhegle iyo nawaaxigeeda waxaana halkaasi ka socda baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka sidoo kale waxay ciidanku qabsadeen deegaano kale oo ay dadka ku dhibaateen jireen kooxda argagixisada ah ee al-shabaab gobolka shabeellaha hoose ciidamada xoogga dalka howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey waxa ay ku qabteen oo howlgalladii awdhegle ka horreeyey deegaanada saliid aanoole iyo berire iyadoo howlgalladuna ay soconayaan si looga cariibtiro guud ahaan gobolkaasi argagixisada al-shabaab wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soomaaliya ayaa fasaxday shaqaalaha soomaaliyeed munaasabada ciida ciidul adxa ee soo socota awgeed laga bilaabo maalinka sabtida ah ay soo aadan sida warkan uu inoogu hayo wariyahayaga cali cabdiqaadir cali mudane sadiiq xirsi warfa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada soomaaliya oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey fasax shaqaalaha dowladda maadaama loo diyaar garoobayay ciidul adxa wuxuuna wasiir kambali hordhac u diray shaqaalaha meel kasta ay joogaan ummadda soomaaliyeed wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay si hordhac leh ugu hambalyeynaysaa munaasabadda weyn ciidul adxa islaamku haddaan nahay anagu waxaan leynaha laba ciidood labadaas ciidood ciidul fitr ciidul adxa oo ay ciidul adxa oo ah xajkii oo maanta aan ku jirno maalmihii ilaahay ku dhaartay 10 maalmood ilaahay ku dhaartay waalfajr waliyaali lcashr ilaahay baa maalmahan ku dhaartay maalmahan waa maalmo aada muhiim ah ilaah waxaan u rajeynayaa xujayda dhammaan muslimiinta ah in ilaahay camalkooda ilaahay ka aqbalo munaasabaddan marka ciidda ah oo ku aadan maalinta axadda ah waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed ugu hambalyeeyo aan yidhaahdo ku ciida waqtina la qaata qoysaskiina idinkoo waqti fiican ugu wanaagsan waqtiga waqti waxaa weeye laga fakaro oo dib loo fiiriyo ilaahayna loo xasuusto sida ilaahayada qur-aanku ku leeyay walfajr ila cashir 10 maalmood cajaabi weye markaan oo kale xataa nebigu salatu llahi alayhi wa sallam sameyn jiray in habeenkii uu salaada badin jiray sunnada ah maalmaha maalmo waaweyn oo qiimo leh weeye annagoo munaasabadan weyn oo ciidul adxa weynaynayna ayaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxay ummadda soomaaliyeed ugu baaqaysaa in uu fasax yahay laga bilaabo shaqaalaha dowladda soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka haba maalmaha laga bilaabo sabtida axadda iyo isniinta waxaa shaqada dib lagu soo noqon doonaa maalinta talaadada ah
وزير كشقادة يرمها بلشادة دولادة الصومالية مدانة صديق حرسي ورفاء ويهليان أغاسمها قودة وسارادة يمسورين كلا أي حفيز كي سوى حوصدوك لكولاكول ماي وزير كقرشينتا دولادة الصومالية مدانة جمال محمد حسن إيا حبنك لو كسعودة وسارادة سي كولن كلابد لنا عيا قيبك أها وذا تشيغ اللحريرا قرشاه رمارين تقارنكو يهرموت كتا وسارادة قرشينتا دولادة فدرالك الصومالية وكاشانيسا هيا ذها كلا الدولادة وايبها وذاكتو يهين علي عبد القادر علي ورباهين تقارن كسو ماليات مقدشو شغالها حفيسية دا مدحوينها إيري ذي الوزارها صوماليا أيها وحي كاقب قلين برنامج كا إسحلقان لقود السيو مكتب كا إيا مدحف كا قارن كا سيدا ورباهين توركن وينو غفا فاهين يوريها يغا عبد الرساق حاج سليبان برنامج كا إسحلقان وامد دب لوقود دا يعتير يا دالكا وانا فكر كايمي مدحوينها جمهورية دا فدرال كا صوماليا إيا رئيس الوزارها جمهورية دا فدرال كا صوماليا يغو هايداها دولادا الصوماليا فرايين اي كاقب قاتان دسمها الدالكا وچيدادونا اي تاهاي ان دادكا الصوماليا اي ديسانكران دالكو دخويا يدو لغاد دولايا باقي مدحدا قران كيكو آدنا ان دالكا لغو لسو اسحلقان ايا مسوليين تا ايا شقالها حفيزكا مدحتو يدو اي كاسو قيب قلان دسمها سيدا چوكتادا وغاسو عنا ايا عروتا مدحفكا قرانكا مدحفكا قرانكا عانكا قوانهوش اسحلقان وإعلامي مدحوينا جمهورية فدرالكا يعني محمد عبد الله فرمانشو هي رئيس وزراء قرنك وحان لي هاي يعني وادار كيسان تياتر كوادسني متحف كواكنا يعني مكتبة واكو سعوتا انت اصلا واحد فلي وشغالها الدولدة اقاسمها واحدة حولها قد مدح تويدة دلك فرحان حسن احمد فرحان صومالي او شغالها مدح تويدة كوهو قامنا يا شقادة نسحلقان ايا عرب كوكوات كي مهي مدى اي ودن يدو اولي اضحي يا ان لقوة دا قيبقى طول اسمها الدلكا مدحوينا جمهورية فراق صوماليا اي كسو ماحتي فكر كا دلكا اقا ادي بسو امبو اسحل خان دلكا اقا ادي بسو دلكا انو انا انا قد اسانو وحفي عنواي ميشان مانتا ادي سانو دات صوماليا دا هرو اصو دي حرون والبقو دولدد أما حرون والبقو قرني أما حرون والبقو إيه هانتي مقوراني داد صوماليا دو أنه نغو هريا صودسي شرافي نوتا مانتا مرلبات إنا أنه دالكينا كعانتين كل سنة دينا عكالي خولوادي نضايا الشقالها حفيز كرهي سروساراها الدالكا ووهركا عيو أغاسيماها واحدة الشقالها حفيز كرهي سروساراها الدالكا أيا يغو اسكود دوبان سوغاري حرون تا مكتبة دقراكا oo ahalka xudunta waa cilmiga iyagoo shaqaalaha xafiiska raysal wasaaruhu dalku qaybaha sare ee maktabada qaranka saaraya mutuleelka si loogu dhiso halwadeenada iyo mas'uuliyiinta xafiiska raysal wasaaraha Soomaaliya ayaa kuwa ku faraxsan shaqadan ay qaranka u hayaan ee dib loogu dhisayo xarunta maktabada qaranka dadka way dhisi أنا وأدو من دمير حمد هذا دبوب تكعدة مركا وحويه إن أنا واحد إسنان حق ولا نهاي وحويه جوري كان دبي مجلين هذا هذا جوري كان تان قاتا أن جوري زلنا عن شبيه ما هم عنا كتير واتقوني مش وجود بيس مركي إن أنا إسال لكن معنا له أخلي جنا جنا مكانين ما أنا أنا إيمانين إن أنا دلك أنا إسنا وحن كفر أحسن هاي إن أنا دلك أنا نجي أن شل دمنا إن أنا دب ما أنت أنا إسنا هنا وحن كفر أحسن هاي إن أنا أنا جو لبعت جرا أخلي جنا سليم كايو مسكح ذيني يو جر أهم بعنا وقيب قلني وحن لي هاي إسحلقان قول سعيد حاشي أحمد أو واحد لي شغاله جودنا يو واجب كقرك يا الشيء إن أي مركز تاع وتاجيني هن كقيب قاضي شذر اسمها الدلكا مرنا آني كدالين تونين لسمها الدلكا إلايو إنت اللقود لصيا الدلكا برنامج كسحلقان دور كنجي ومركز سلاحان جري حفيز كريز الوزارة إيو سي كسي سرعيسي يان مانتي تواقب قادن لي إن إلهي أياكم مهدسان وحاما هادا تسكال ملاح لقرنكا أو نتوستي ريالي جيتكي آن أمري لحين نلوشا إيو تيبوديسكا جيتكاس أو مركي غوريسان فلاي إنا إتحاي إن نلوط المامي عبد الرساق حاجي سليبان warbaahin taqaraka magaalada muqdisho taliyaha idmada mareekanka ee afrika oo dhawaan xilkaasi la wareegay ayaa waxa uu booqashadii ugu horeysay oo wadamada afrika uu ku yimaaday uu ku yimid magaalada muqdisho ee caasimada qaranka waxana uu la kulmay madaxda qaranka qarkood general stephen townsend oo ah
قليها عصب هجامينية إذن كا مريكان كا أفريكا كسوغان أي أمركي أسوغ عريم غالدا مقدشو وحاو لكل مي ريز الوزارها صماليا مداني حسن علي خير وحكالو لكل مي سفير كا مريكان كا أفا ليا صماليا دونال ياماموتو يسراكيل كاري أو كاترسن ملتريكا صماليا ورقرال أه أو كسو بحاي تلسكا إذا مدى مريكان كا أفريكا إلو يقان أفريكم أيا لغوشي غي انتليه وقور غي حالد صماليا دينا عمني غي هول غلادا كسواني iyadoo sidoo kale la sii xoojinayo howlgalka taliska afrikan ee dhanka amaanka ee gobolka oo ay ku jirto Soomaaliya General Tozen ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dawladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal isagoo inta ku daray in dawladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamku ay iska kaashanayaan sidii cadaalad loo saari lahaa loona ciribtiri lahaa kooxaha xaq jirka ah عدد إسكاس أيو تليه الشيغي إن أو فرصة سيني يخور مر لغا غارو لنا عيادة أمنيغا سياسة دا إياد دقالها صوماليا تلفزيون تقالن كا صوماليا إياد نقد داوانيسان ورك تلفزيون كا يان قود جرناي إمن كانا قوديغا غلاها شعب كاو قابلسان عرمها دين تايا أو خافتا أو كسوغان مغالا دا مكا براكيسان أيا أكور غلاي حالد دا حجيدة صومالياد سند كان حاجينيسا سيدا وربحين تاوركان ونوغوسو دري وريها يجا علي جامع علمي علي كوس وابدي كسعودة قدقة او غابتا يا رمادين تا قولها برمانكا اي صوماليا او هقامين ايو قدوميها قدقة سي مدن الشريف شيخونا ميه او اي ويليان قدومي كحقينكا قدقة سي مدن علي يوسف عثمان علي قني ايو نمان حبنها قدقة سي او هاتن كسوغن مقالدة باركيسن اي مكا المكرمة ايا كورمير قدقة اي قار كترسن ديقان دا اي قريه اللي تجي حجيدة صوماليات اي كويالا مقالدة باركيسن اي مكا المكرمة haddaba gudigaasi oo intii kormeerkaasi ay ku marayeen goobahaasi ayaa xogoreysho ballaaran la yeeshay xujeeda ee la xiriirta xaaladda guud ee deegaanadaasi iyo sida shirkadihii keenay xujeedaasi ay u oofiyeen ballantoodii ahayd in xujeeda ay dejin doonaan guri heer sare ah oo u qalanta nolosha haddaba waxaa xusid mudan in intii uu socday kormeerkaasi ay xujeedaasi aad ugu riyaaqeen howlaha ee guddiga oo qaabta iyo arrimaha diinta golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ay ku xaqiijinayaan hadafka iyo ahmadii socdaalkooda iyadoo isla markaana ay warbixin oo tafatiran ka dhigaysteen xujeedaasi dadka aan la kulanno meeshan aan ugu nimid si waxay noola dhaqmeen oo binaadnimada aad ugu fiican waa dad culimo ah waa dad aad noo dhowray waa dad aad noo tixgeliyey wixiina geeyeen xaramka waana soo celiyeen wiiska darbna waana saaraan waa naga soo dejiyaan horey noo wadaan gadaalay noo wadaan dadkan aad dad noola shaqeeya waa saaxiib waxaan la kulanno dad aad iyo aad u fiican waxaan dareemayaa inay aad iyo aad shirkada daalo aad قدمات كذا وفي عيني هيان أنا قا أنا لكل عد قدمات كذا وخطر ويا وصفي عنا ولا شخص عجت مركي أشكر وراك كا مر والبا متك والبا وعكسي معان بدن كان قدم فيه الله بركاته مقعي وشكر شكري محمد سمو وحن كسر حجي قبل كباي مقعد كونفرق الصومالي الحمد لله أذن يعني وفر أحسن هاي إيمانتها عن حجك إيماني ilkuun u eegay waa calan fiican waxaan ilaaha aga bariyeena in dawladda Soomaaliya ay awoodeeda iyo sahad ku socoto si ka wanaagsan xajka xajkiisa in nidaamkan la bedelo oo haddaba nidaamku uu ka bedelay inuu ilaahay uu nuwaafajiyo alxamdulillaa wax wanaagsan ma la kulannay waxaan la kulannay caawada waxaan kaga soo baxnay basas waxaan ku tagnay Hargeysa Hargeysa markaan tagnayna waxaa naga soo qaaday diyaaradda la yiraahdo falay Dubai waxay nageysay Dubai transi waxaan ku ahayn muddo aan maraynayo hal saac kadib diyaaradda laftigeeda naga soo qaaday shirkadda jidayna keentay jidana basas baan naga soo qaaday basaska waxaan keenay imaaradan hadda wali waa ku sugana qofka soo naga midana
arin ugu saaxda Ali Jaame Cilmi Cali Kuus warbaahinta qaranka Soomaaliya SNTV Saudi Arabia ciidamada tirsan booliska Hirshabeelle ayaa tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha waxa lagu soo gabagabeeyay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkaasi sida warkan inooga soo diray magaaladaasi wariyahayaga Abukar Maxamed Badle Seminaarkan loo qabtay qayb ka mid ah ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee maanta lagu soo gabagabeeyay dugsiga tababarka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa u soconayay muddo 4 cisho ah waxana soo wada jeer u soo qaban qaabiyay taasoo ay ku tilmaameen mid soo noqoto rajadooda hore dhalinyaradan oo gaalkacyo jooga qaarkood waxay ra'iisul wasaaraha qeyre ka dalbadeen ka qayb qaadashada dhismaha garoonka ciyaaraha gaalkacyo ee dhinaca galmudug taasoo codsigooda uga soo jawaabay Cabdinaafac Yaasac Macalin iyo Ciidid Maxamuud Cali waxay mahad celin u jeediyeen madaxda qaranka ayagoo tilmaamay in dhalinyarada door ku leeyihiin isdhexgalka bulshada iyo soo celinta dhalinyarada kale ee aqligooda la xaday ee aaminsan fakarada xagjirnimada. Inaan mahad ballaaran aan u jeedino xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Xasan Cali Faaxe, dhammaan waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin sidaa nagu garab istaagteen oo aad u garateen dhankamida waajibaadkeenii. وشرتني على
halkay waxa uu yiri iga gaarsiiya dhalinyarada cadaado buursamareed iyo cabudula saddexdaas magaalo iyo gelmudug inti kabay lacagta ka dhimanayna ayadana labada duniya soo socota lacagtada waa helay. Cadaado caabud waaq dhuusa maraabi deegaano kale ayaa qayb ka ah in dawladda ay ka qayb qaadan doonto dhismaha garoomada ku yaala, waxayna taasi keeni kartaa nabadgelyo iyo isdhexgal bulsho. Khayro Wasluubiyo adaa sharaf ku sifaynsan oo ballankii axdigii baad ka dhamayso ofisay ilaahay ku garab qabay. Aamin ya rab. Deeqa uu karjiin warbaahinta qaranka Muqdisho. maamulka iyo bulshada degmada Karaan ee gobolkani Banaadir ayaa waxa ay kulan lagu tacsiyeeyay Allahu naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kale ku dhintay qaraxii ka dhacay 24kii bishii la soo dhaafay ee Luuliyo. Xarunta aqalka dawladda hoose ee Muqdisho waxay ku qabteen degmadaasi. Waxay inooga warramaysay wariyahayaga Aamina Xaaji Xuseen. kulankani ay isugu yimaadeen maamulka iyo shacabka degmada Karaan ayaa ahaa mid ay ugu duceynayeen uguna tacsiyeynayeen mas'uuliyiintii ku dhaawacmay iyo mas'uuliyiintii kale ee ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar oo ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Riiso. waxayna al ugu bariyeen in Jannatul Firdowso ka waraabiyo halka mas'uuliyiintii kale ee ku dhaawacmayna ay al ugu bariyeen in uu caafimaad siiyo. gudoomiyaha haweenka degmada Karaan Suldaano Axmed Maxamed oo ku hadlaysay afka haweenka degmada Karaan ayaa u tacsiyeysay eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen. gudoomiyaheenni gobolka Banaadir Allah u naxariisto, asaga iyo intuu madaxda u ahaayo meesha ay masiibadu kula wada dhacday Allah u naxariisto, gacanka gardarana dishay, anakana gadaashiisana Allah lama fidneeyo. bacdal duco waxaan leenahay aan u duceyno aloo duceeyo ducada anfacayso. gudoomiyaha degmada Karaan Abshar Maxamed Maxamuud Abshar Karaan ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii asxaabtii uu ka baxay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kale ee la geeriyootay. gudoomiyaheena gobolka Banaadir iyo garbihiisii la baxay, waxaan leeyahay ilaahayow rabbiyow, adduunyadan la joogi maayo ilaahayow aakhira ugu naxariiso. dariiqa saxda ahay ee jannada firdowsana ilaahay ha u saqiro, annaguna gadaashiisa ilaahayna ma fidneeyo, annaguna allah isku keena cafiyo, ayaguna waxaan rabnaa inaan cafis iyo duco isugu darno. waxaana kula loogu duceynayay looguna tacsiyeynayay lagu qabtay degmada Karaan ee magaalada Muqdisho. Aamina Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Karaan ee magaalada Muqdisho. kulan lagu taageerayay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug sida uu ku soo warramay wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed. kulanka oo ahaa mid lagu taageerayay looguna mahad celinayay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu qabtay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada gobolka Mudug ee Galmudug ayaa intiisa badan lagu taageerayay kaalinta ay xukuumadda Soomaaliya ka qaadanayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dadaalada loogu jiro dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, iyadoo sidoo kalena looga mahad celiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre fulinta ballanqaadyadii uu sameeyey muddadii uu ku sugnaa Galkacyo ay ugu horreyso ka qayb qaadashada dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise Maxamuud. ku-xigeenka duqa degmada Galkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaana ugu horreyn kulanka ka hadlay. waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay ra-iisul wasaare ee ballanqaadkii aad sameysay inaad ka dhaweyso. waxaan u malaynayaa waa mas-uulkii ugu horreeyey ee yimaada Galkacyo ballanqaad sameeya kana dhaweeya ballanqaadkiisa. waan uga mahad celinaynaa kuni kowjeer. waxaan leenahay garabkaagaan taaganahay garoonka Cabdullaahi Ciise. waxaan kugu xusan doonaa dadka taariikhda ku xusi doontaad ka mid noqon doontaa. Burhaan Cabdullaahi Xaashi oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Galkacyo isla markaana ku hadlayay magaca guddiga wada dhismaha garoonka iyo qaar ka mid ah dhalinyarada kulanka ka hadlay ayaa iyaguna ka warbixiyay dareenkooda ku aadan kaalintu ay xukuumaddu ka qaadatay dhismaha garoonka Cabdullaahi Ciise Maxamuud. daalaha ugu muhiimsan ugu weynaa oo labadii maalmo la soo dhaafana sida uu ilaahay helay wuxuu ahaa lacagtii 207,000 ee dollar ahayd ee wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya
وبشي أنا صار في الكوية وهاي سلام عليك أنا شغل سير رسمي أوصل بشي أكون كبديا تاسو أنا هنا علني إنه بلنقات كيسين فيلي أنا وكان الله يقدرني أقديا أو سو كسرن بيعاد مقدشي يحبنا أقديا كان نقول سكان بحر ما رسالة أنا هنا علني كلام تاسوين وكقعد جران كان دبليس كيسة سير ما يروح هين كل شيء تاريخ حبس دانتا جران كان عتك سو كذا وعاتي قيم كسر كل هاي ما ونصاب اللي دونا في عنك هذا زمان إن مجال هذا كعب كعيو إن تقولي لتيس بور وين يمر المقام لو تكون معاون قيسي أيكو بس حسوسان في جو الكنوز جارهن في كعب كعيو تمر والبنا أيكو كل مستعجل تجاري دالة مر والبنا تشوف تروح بلن قاضي إن كوا والمرن دونا أو أي حاجة أبل جود دونا شقاء والبنا قبضه وقدم بينا أجازمها جود وزارة دلنجرة عيارها قلمت عمر عبد محمد أيها الشيء إن دلنجرة قال كعيا إن قندنا نكوا كشقيا هرو مركة دولة نمدا إسلام مركة أنا أيديا رويهن لا شقين تم دحدودا لا حكومة قلمت وحال كان وقم هاد علينا لوزارها حكومة فدرالك سوماليا مدن حسان الخيرة أوفلي بلنقات كي وكبلن قاضي جرانك عبد الله عيسى رئيس جاري وحالنا واد ما حسنت هاي دلنا يرى ذا قل مقصد أقرب استعد تأي أيضا هو قرب استعد بنان وحرجينا هدول هاي إجماع إن دلنا يرى ذا قل مذوق أول كيلو جري أي كسبحان عبد الرساق محمد أحمد وربهن تقارن كصوماليا قال كعيو مرمدا مدوبة وحي كديرنيسا حالدا قبل كا كشمير خيبتا اي هنديا ما مشو حي شيغي ساين لو باهي هي ان لغفو جنادو دباتا كدالتا ور امرادا اي دولادا انديا كسو رقتاي قبل كاسي مرمدا مدوبة وحي كدكتاي حيراد دولادا انديا اي كسو رقتا قبل كا كشمير خيبتا اي ما مشو ان اي كدران كران عرادا اصول اي حالدا بنا ادنمو او ضد بداني ساميا حيراد إنديا إسارتي وحكم إذا إن لغا جرو إزغار سينتا سيدو كلا سياسينتا قبل كاسي لغا حكيو متلاد إيكو جوغان وحانا إنتا دير إن لغا نقضي مقام كي غار كاها دستور كا إنديا قبل كيسا سدح بقول إيو تضبارات تناد وسين إيي ديغان ندا جامو إيو لبا كشمير تاسو دربا قبل كاسي كدل سي حالات كعسنانا أفيانو حالي قرمدا مدوبة أياه شاقي إن دمانقو آن ندا سي كيني كران عواقب آن وناك سنين حدي آن si sax ah loo maareen xalna loogu helin khilaafaadkaasi ayuu yiri afayeenku warkii telefishinka qaranka caawa wanaaga inta cidii usaga wax dib ka yiri kartaa bartay internetka aan ku leenahay sntv.so iyo baraha bulshada sida facebook iyo telefishin iyo waliba youtube ku aan filayna haatanba si toosan uga daawanaysaan anigoo abdushakuur axmed ayaa idin warramaya caawa waxaan idinku duwayaa xubintii dhinaca saadaasha wadaa